ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowlada qatar oo u yimid qiimeynta mashaariic horumarineed oo ay dalka ka sameynayaan waryaheena nasra bashiir cali ayaa warkaasi inoo faahfainmas-uuliintan kasocday wasaarada dekadaha dowlada qatar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda soomaaliya iyo masuuliin kasocday madaxtooyada qaranka ujeedada wafdigan ayaa ah inaysamiyan يسامر كان يقيميكو <applause> سميان قارك مدة ذيك ذه الضلكا طاوقيبكاء في <applause> الشيس كي نحمريدو لذاه قدر كدبوا قشدي مدحونها الشمريدو الصوماليا وكنت كي مقلده الضحي ودن كقدر رجل وزاره حكومة الفيدرال الصوماليه مدني حسن على القيري أي حفيز كي سكوا قبل وفدينا وحونو قامه العيي وقشدي لكل مدينة مقدشة السقو الشجري عند ورد الصومالي سود وين سعيد loona marayo habraaca sharciga ee u yaalla soomaaliya ayna dhiiri gelinayso taasi ooy sahashay horumarka maamul wanaag ee ay samaysay dowlada soomaaliya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka soomaaliya marwe maryan awes jaamac oo warbaahinta qaranka kula hadashay xafiiska raiisul wasaaraha ayaan wax kaweyd ahmiyada iyo ujeedada uu xambaarsan yahay imaatinkan mas-uuliyiintan ka socday wadanka gadar e maanta waxaana soo gaaray wafdi ka socda dalka qatar wafdigaasoo ujeedkooda u yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekado dhowra oo dalka soomaaliya kuwaasoo runtii aan isleenahay fursadaasi waxay tahay fursad ummadda soomaaliyeed uga faa'idaysanayso in la helo fursado shaqo abuur dhallinyarada soomaaliyeed ae ka faa'idaystaan iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno

dekadaha uh, dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doonaa marka runtii waxaan isleenahay uh, wafdigan maanta inoo yimid ee uh, ujeedkoodii waa noocaas oo uh, waxay uh, maalmaha soo socda booqan doonaan uh, e dowlad goboleedyada qaar ka mida e uh, meelaha -run ay runtii ay danaynayaan inay markaasi annagana aan ku tilmaanno oo ummadda soomaaliye qaabka ey uga <laughs> faaidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseenno inay nala shaqeeyaan dowladda soomaaliya ayaa furtay wadooyin ama tallaabooyin lagu soo jiidanayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo in maalgashi lagu sameeyo soomaaliya si sare loogu qaado dhaqaalaha iyo shaqaabuurka dowladda qadarna waxa ay ka mid tahay dowladaha doonaya inay maalgashadaan dalkeenna nasre basheer caliwabhintaqaaaq